tiirka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiye 2017 ilaa 2022 kuwa arrimaha bulshada xisbiga kulmiye waxa uu arkaa waxbarashada furaha horumarka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu xisbigu hiigsanayaa sanadda 2022 in arday kasta oo jamhuuriyadda Soomaaliland uu helo tacliin casri ah oo waafaqsan halbeega waxbarashada caalamiga ah waxa uu mudnaanta siin doonaa tacliinta sare cilmi baarista iyo tiknoolajiyadda waxaana la abuuri doonaa sanduuq u gaar ah cilmi baarista iyo ikhtiraca xisbiga kulmiye waxa ay himiladiisu tahay in jamhuuriyadda Soomaaliland yeelato cisbitaal casri ah oo bixin kara adeeg caafimaad oo hufan iyo dawo tayo leh oo dhammaantood bilaash ah waxa uu ka dhisi doonaa gobolada dalka 5 cisbitaal oo cusub waxaanu xisbigu hiigsanayaa sanadda 2022 in muwaadin kasta oo Soomaaliland helo adeeg caafimaad oo casri ah xisbiga kulmiye waxa uu qorsheysan oo uu hirgelin doonaa wax soo saarka biyo nadiif ah oo ku filan magaalooyinka dalka waxa uu qodi doonaa 350 ceel biyood muddo xileedkiisa labaad waxaana muhiimadda koobaad la siin doonaa gobolada biyo yaraantu ka jirto xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay inay dhalinyaradu tahay xoogga iyo cududa dalkeena gaarsiin karta mustaqbalka horumarka tisqaada dalka waxa uu dib u habeyn ku sameyn doonaa xeerka shaqada iyo shaqaalaha si loo ilaaliyo cadaaladda hufnaanta iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada waxaanu abuuri doonaa barnaamijka laylinta dhalinyarada qaranka dhanka ciyaaraha xisbiga kulmiye waxa uu xoojin doonaa tayada waxqabad ee xidhiidhada ciyaaraha Soomaaliland waxaanu dhisi doonaa gagada ciyaaraha qaranka si heer caalami ah waxaanu joogtayn doonaa ciyaaraha gobolada ee heer qaran iyo ciyaaraha horyaalada naadiyada Soomaaliland xisbiga kulmiye waxa uu qirsan yahay in ay haweenku yihiin lafdhabarta ummadda waxa uu sii wadi doonaa dadaalada kor loogu qaadayo awoodda haweenka ee dhinaca dhaqaalaha ganacsiga caafimaadka waxbarashada iyo siyaasadda waxa uu sii laabi doonaa sidii haweenka looga qayb gelin lahaa maamulka iyo hogaaminta hay'adaha dawladda xisbiga kulmiye waxa uu ku dadaali doonaa sidii ay haweenku qoondayn uga heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka siyaabo badan oo kala duwan ayaa loo faquuqa dadka laga tirada badan yahay xisbiga kulmiye waxa uu xoogga saarayaa sidii beelahaasi u heli lahaayeen xuquuqaha ka maqan si kor loogu qaado xaaladaha dhaqan dhaqaale bulsho iyo horumarineed ee beelahaas waxa maalgelin lagu sameyn doonaa xirfadaha ay leeyihiin kuwaas oo ka qayb qaadan kara horumarka guud ee dalka waxaana kor loo qaadi doonaa shaqo abuurka aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beelahaas xisbiga kulmiye waxa uu aaminsan yahay inay warbaahintu tahay tiirka afraad ee qarannimada waxa uu dhowri doonaa madax bannaanida saxaafadda Soomaaliland si waafaqsan dastuurka iyo xeerka saxaafadda waxa uu hirgelin doonaa dugsi ama kulliyad saxaafadda lagu barto waxa uu dhammaystiri doonaa xeerka saxaafadda ee qabyada ah waxaana la abuuri doonaa guddi heer qaran ee anshaxa iyo maamulka saxaafadda oo madax bannaan si aynu u gaadhno berri maanta ka fiican muwaadin codkaaga ku taageer xisbiga kulmiye injiya kulmiyo kaca